sabti ballaaran oo uu hoggaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ayaa aamin barqin ah ka ambabaxay magaalada Jigjiga waxayna ugu horeyn si mareen degmada Burqad ee gobolka Jaraar si uu ula kulmo difcada 19aad ee ciidanka xooga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee tababarka ugu xareysan dugsiga tababarada ee Shaalaqe Khadar difcadan 19aad ee ciidanka xooga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo hal bil ah ugu xareysan xaruntan ee tababarada ee Shaalaqe Khadar ayaana soo bandhigay gaardi ka ciyaar aad u qurux badan kani waa tababarkooda u harsan tahay muddo 2 bilood ah ayaa dhan 4000 oo askari ayna kamid yihiin 1000 askari oo ah ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee commandoska loo yaqaan oo isbeddelka ka hor hal askari oo commandoso uu san ciidanka kamid ahaan jirin gaadhaya amanke u ku tadi dhufise ku gada mabaraay ku gada mabaraay u dhaam shacabkana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar oo ciidankani oo u badan daayir u tafaaxaytay difaacada shacabkooda la hadlayay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la kulmo ciidankani madaxweynaha ayaa carabka ku adkayay in ciidanka xooga gaarkii ay yihiin xuduudda kaliya ee la isku halleyn karo marka ay timaado sugidda amniga deegaanka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad maanta halkan imaado oo in kala qayb galo tababarkan idin bilowday bil ka hor isla markaana sii socon doona ugu yaraan 2 bilood oo kale sidii hoggaanka nabadgelyada iyo janada Xaajiba ay sheegeen xukuumadda waxaa ka go'an in la tayeeyo lana kordhiyo tirada ciidanka aynu leenahay ee gaarka dad fara badan oo xilligii isbeddelka wixii lalahaa la socda kolley waxaan filayaa maanta inay arkaan xaqiiqo ka duwan tii markii hore la damacay ciidamada in la dhexgeliyo ee ahayd in xukuumaddan ay tahay xukuumad kala diraysa ciidanka in la kala diray iska daayay intii isbeddelku dhacay kadib waxaa hadda ka hor la tababaray ciidan 2000 ka badan oo xoogga gaarka hadda tababarkani waxa uu xoog wuxuu saarayaa qorshaha wuxuu saarayaa in ilaa iyo 5000 la tababaro iyadoo inkastoo wax yar ka dhiman yihiin taladii lagu talagalay inta halkan timid laakiin maamuladii ay soo wadaan taas waxay muujinaysaa ka go'naanshaha dowladda in ciidankan lagu xisaabtamo inuu yahay ciidankii nabadda deegaanka sugi lahaa intaa kaliya maaha waxaa la soo yibiyay gaadiidkii ugu badnaa abid intii ciidanku jiray iyadoo gawaari ka badan 70 ama ku dhawaad 80 gawaari hadda lagu wareejiyay ciidanka halka muddo bil gudaheedana ay qorsheysan tahay in la soo iibiyo 150 gaari oo kale oo iyadaa filayno ugu yaraan 80 kale in ciidamadan la siin doono gaadiidkaasi wuxuu ciidanka u sahli doonaa inay si dhib yar shaqadooda u gutaan maadaama dhibaatooyinka ugu waaweynaa ciidanka ay ahayd dhinaca agabka in laga haqabto arrinta waxaa kaloo soo socota in iyadana qalabkii kale ama had noqoto hubka ama ha noqoto dharka ama ha noqdo waxyaalaha marka aad safarada gelaysaan meelaha boodhka loo kaliya afka laga xidho waxyaalahaas oo dhan in si ka duwan sidii hore ciidamada lagu keeno waxaa socota dib u habayn ballaaran oo lagu sameynayo qaabka maamulka guud ee ciidanka taasoo talagalku yahay in ciidamadu iyo regimentiyada iyo brigaadiyadu meelaha ay joogaan si ka wanaagsan sidii hore dhaqaaluhu u gaadho maamulka ay ula socdaan cadcadaan loo muujiyo sida xaaladu tahay marka arrimahaas oo dhan waxaan aaminsanahay inay kor u qaadi doonto tayada iyo moraalka ciidanka idinka intiina tababarka ku jirta
سيدي هذا هو الله ذا الكوتر دارمن وحلو بعينه إن الواجبات كإذا صارن فهنتان إن الدجان كصومالي ذا أردن عيدا كيدي تهين أريدي أي كل هاللي هو الله ذو وحيد كل حشرته يدوك سياسيين إن أنا هين إن تين عيدا كأمنجة إن العز والبود حيسان إن السياسات كم بحبنان تهين أرماها سوا كوا الله يدك فديو إن الموجسان وحان وحن كعلى هاي نفسنا نوقف في الاستوى إن قا مانو جذهان عيدا كاليوجا مع عيدا كجار كديجانكو كالنتي مهم كهيدا كقاتن تجنت النبات جريدة إيو لودي سنة يقود بس هذا سبدل كبلارين يكسميين إن على لين تحقوق ذا شعبك يضو تاس عربنا سيح وجسان وهذا عيدا وتي وشعب كان ما أنت علاط سكيو ودد حذينا تالا هبايا راتي مشرتو توكالو ولا أبوري أو عد كلو عد وهذه سنة سام مشرتو سيدا دردد عيدا كأضو شقينا عيدا كواحد أتين وشعب كينا مركينا احترام يوناج شعب كأقول لك قتان ما دام يوالدين تين يوالليهين تاس أيضا وفرين تاني دفرين نوية إن عكلا وها لجهد لين بدن إن أخلاق ذا سبدل بلارن لجهد ربع عيدا ك كاسو آه إن وحالها مخاطرات كألقى فوجاده إن الرجال ما دام هذو بنتين عاد كل حساب تنتان عيدهم كون يهاي شقاق سيدا قوة كلام الله قاله تلا عادل وهر اللجو هر مري كرا ونلاش إن أتكون بدليسان ثانا وحالك ربع حكومته إن إيقادو تلاقوين كي أرمهاس موتشين لها سيدا إن عيدهم كأهلان عافمات مال والبور نختار أيو تجان يجي يقويس كود إن أي ست تاسا بلا خرش اللي قد وين كرو إنه إمارة تلقى شقيه هاوش أصلاً في اليوم تدوات كان قد يسأل الصوت لما يندونه وأكبر لنسانة هو كان كنمت قليدو إنه شقادي اللي وابانا كاقبتو عام بانديغو قطايدة كو عام كيبو حيا هاي ينجيد كنباتيو ينجيد كنباتيو أغلى شعب قرقارة هاي قرقارة عم بديكو كتايدة كو عم كيبو حيا هاي ينقيد كنباتيو ينقيد كنباتيو نغل شعب قرقارها قرقارها وحاكا لولو بهان يدنك قريين تا يدنك اسبتال عيدن كولي هاي او قارا انت با إلا شقية مركا حكومتو دقالة دو فرابضن بيقلن يسا عيدنك ترضى أنت الله جاهد صواب حيسا وحي حوجين دون أن كوي هراء شغلة كوباد نيت صواب شغلة فرع بدن عيدك وقبانيا لفت جود مرمر ويكتب ما دا إن يمارك تي استريسي كقاعدان عروين بعدما شغل أرق قبانيا هدي ترضى بضاتو وحي كين يساعين عسكرتو أيقونا شفت كل دوان هلان أو إنستان وهم يدكو بورين يا إن تكفى إذا استان فصلا وحبرشوا ملها تشوكتان صواب توا وهرمنا عيدا مستقبلك لا ترتمي كرا نروح إلا هير قرن عيدا ترتمي كرا ووح برتاي أو نسان ينوشلو مركا ديدا كقريين تا لانكا كام بيادا أو يدا لو بهاي إن كامم رسمية أو ونكسن أو كوي لقرقوري مادام أو دقال لقولة شري جبهد درتين كام بيا قمر أن لو سمين شري هادا إن لو سمية كام بيا رسمية أو عيدا كلي يهين أو نولا كتشرتو تانا إن حوق لسارو مركا حكومة دهان ونقاقو أنتا هاي إن عيدا كنسيحو جينو idin kana waxa la idin ka rabaa inaad u samirtaan waxyaalaha laga yaabo marka qaar kood inaan la dhameystirin ee waqti qaata maadaama oo wax walba hal maalin aan lagu sixi karin waqti bay qaadanaysaa in baahiyihiina iyo sida wax u aragtaan dhamaantood aad heshaan shacabka deegaanka waa saaso kale oo baahiyaha horumarka uu qabo hal maalin lagu ma dhameystiri karo meel walba biyo looga baahan yahay meel walba iskuul baa looga baahan yahay idinkuna kuwaas ka tirsantiin marka inaad dulqaadna yeelataan عيدا إسكو كالسون أو سوماليات أو أخلاق ونعكسن شعبك كل دغمة أو كيف هذا في علاه حنحن أيام اللي نكرهها حكومتنا وحي بلن قاضي يسا إن أي سكتو رمان حقوقهن يباهيهن أنت كران كذا وحبان أن الله هرين ده الذي لموجي بله نودن بيه نوحي وحي مخاتكيهن ده ذلك حكومته مستقبل كهديا اللي جاء وحن رجينا إن سيدنا سكبلارن loo sii xoojin doono ciidanka taa inaad qaadataan fariinta waan ku faraxsanahay in la joogno mar kale waan idin salaamayaa
إن شاء الله مركز قلين جبين إنسان يدم إنسان وايدين من دونا سيدا يو مع السلامة ودنا سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركن وامد أي دولة دوغان قاطعي هذا كور بعيدا كتيري سيو تريدي سبا يساني دي سبا إني كورديسو أي بلان قاعد وقت يسبل ده كلا قبل لابا مركتي بلرومي أو إمك نجينا نصعد عد عادي هوشين إنهم قبرنا وهذا رتينيشن أيضا شلون كنا يشون بقول أي دولة دوغ تلاقي شيء ولي قبل أن نسوق جارين أو برد أكيد مني ويشلون لكن أيضاً أفرقن كدو هي مش كتيرة وكن أنا قلت لك لا أيضاً كمان دوست يا سيدا عادي يا الله تعبره بس مش على كمان ده لقيت جايو هو كلامنا أيضاً ماذا كله لو كدو نيو ريك غرد هان وهذا رتين هذا كور جيجو هذا تعبركو حقنا نسوي بدلي حقنا وحنا نسوي بدلي أيضاً كسي عادي أو نل أو استراتيجي أو كتعبران كرو أو حلبو كيل كرو عافمات كيسي هودا لفت كده هودا ميلها وكش غيني هو يرق أنا نقطه مركتي ونهر قشي خرج بدن بلو بحي كام دن أو إلا شنكون روح قاضي يا يلا قاعد نسيح هذا هذا ما قاعد نو بحنا أو سراكيش هور شهيدي تعرف ده لهذا ما قاعد يدي هذا شالق خضر طبعا برك دي بولس كشالق خضر يا ليه هذا شالق خضر محمد فضل أي الله هذا إن تاريخ إذا كي خري شقدي سنة الله حسوسته كون كنا رجي خري إذا كا واحد سو سمني إنه حالة دي كلي كسب قد بين الله شيعه يجونا أي تابر في عنا تقطان يدل كودي يدل كودي دفاعا أو إذا كأي حوشي أي الله وتلاقى مركب مدة بلا أي أمك تابر كبلاين سف عنا وقوتها إذا كتابر وسعودي أي برتان سف عنا يو برتان ربعية الدمبنا إن السف عنا بران دونان أيانا مسنا هاي. جذهان إن حكومة الدجان كا أو كدو ليس تيين تيو ترى إيو تيين تا أيضا كلوي بورس كا قرشي هي قاعدة تي إيه أهم غيس هاي إن كرلو قاعدة تي الله دي ترى الله بعد أيضا كا وحال السحري أيضا أفر كوريا شام بقول على السحري جذهان مدة يتبارك أيضا كقاعدة نيو وتطوير لأتمبري أما أفر تطبات صدح بقول يا الأفر يلا وطن صعب قادني يتبارك وحي برتين عشر ككوبات يتبارك لما قاس يسوق قرشوه يا سيديسة صدح بلاط جذهان وحياة هاد قاتين ما يسا إن تدوير لا تنبري أفر تطبات صدح بقول لا وطن يا أفر ساعات وحياةها برتين عشر ككوبات يتبارك أي برتين أوكلا كوبان سيلفيجا سلامتا جمسيا أو جوكتها أورد كديري أورد كجابن أيه برتين كذان المساء قرشها المركز يكتو نتجة هذا مانتا إن إندينا إذن معلن هذا نتجة هذه أد لو فرح كرو أيه وقتها أي تابرتين أيه اللقاري حاجة ديرنا أنت يا إن كم مثل النقطة إن إندينا إذن معلن هذا نمالن اللي يرد مورال كهيسي يسد أي تابر كوقعتين أي تابر كذا كم وقتي أيه وحول كتوسيسا إن ديرنا أنت بدن هيسا طيب وني أنا حكمته مر والباب دي مقايسة إن أيضا لفتيادو أي قرب تاني تاي وتحفظ دي كوبات أي مقايسة حكومته أيضا قال جبين تي لجاي إنه جاين تي أسر رئيسي أي لا كولنت ويان مر كادي رجلين بدن أيام مقايسة جرتا أو إن ريحس أيضا كنت في عدة كوبية ثمانات وحاول مك أوقاتي تبارك الربع الكوبات أو سلفيا قيبتي سي كوبات قيبتي سي لبات قيبتي سي كوبات أو مسرطة وقوم قيبتي سي لبات أو نقناقي قيبتي سي صدحات أو سلامها سلامها أو صدح قيبات قيبتا قعنتا
lagu bixiyo iyo qaybta qoriga lagu bixiyo iyo ta lagu bixiyo seefta saddex nooc oo salaamaha guud ahaan ciidankan laba qaybood buu ka qaatay istirsoonka oo dhammaystiran uu qaatay saalaaligeed inuu qaateena najiidadii se waxaad ka arkayseen maanta bandhigidda ay soo bandhigayeen waxa ay soo barteen marka la eego dadaalada isdaba jooga ah ee kor loogu qaadayo tirada tayada aqoonta iyo nolosha ciidanka xooga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo intii ay mujaraha qabatay xukuumadda haatan ka arimisa deegaanku waxa ku soo baxaysa sirta ka dambaysa dhiranaanta qanaca iyo kalsoonida ciidanka xooga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida taasi oo keentay in deegaanka Soomaalidu uu noqdo deegaanka lagu kalsooni badan yahay dhinaca amniga guud ahaan bagayaga Itoobiya kasoo ujeedka safarka madaxweynaha ee kormeerka iyo dhirigelinta ciidanka xooga gaarka ah ee tababarku uga socdo degmada Burqod waxa uu madaxweynuhu u korgali doonaa xaaladda nololeed ee shacabka magaalada Qabri Dahar yaasha wax garad ka hooyooyinka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Burqod ayuu madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ka dhageystay tabashooyinka ay qabaan oo ay ka mid yihiin dhinaca dhul beereedka iyo ballaarinta xarunta caafimaadka mudane madaxweyne degmada Burqod waxay taariikh ahaan waxay ka soo jeedaa degmooyinka deegaankeena ugu taariikhda dheer waxay caam ku tahay soo saarista iyo waxbarista diinta Islaamka waxay caam ku ahayd soo saarista dhul beereedka iyo magaranaysaa dhaqanka suuban ee xaqiiqatan waxa weeyaan dhul beereedkeedii degmada uu baabay degmada dhul beereedkeedii waxba kaba jiray dooxyadeedii laaga goostay masuulinta qayb kamid ah aragtay ba jirta waxaan codsanayna togan markuu waraarka noqday dhamaan badhnaacyada toogi laagi ka iman jiray dhul beereedka waraamin jiray waxay ku dareen togi dooxooyinkii lagu noolaayay daaqeenka iyo beerta balahay way dhinteen waxaan codsanaynaa maadaama maanta no hor fadhida in badan aan ku taanay inaan soo hor fadhisato in waxna looga qabto dhulka in waxna looga qabto barakac baan in yar u jiraa ilaahay iyo xukuumadaan codsanaynaa in arintaa wax looga qabtaan arinta labaad degmada Burqod waxay ku taalaa bartamaha wadankeena waa xudun waxay kulmisaa deegaanka dhan isbitaal aan baanahay daawo aan baanahay waa lagu yartahay daawadu ma kafeeyneysa bulshada waxaan codsanaynaa referral hospital weyn in loo dhiso oo magaranaysaa degmada iyo dadka dariska aba wax ka qabta meesha waa meel baaxad badan umad badan oo kulmisa arinta saddexaad ee mudane madaxweyne ka codsanayna waxa weeye in xilligii dhibaatooyinka ay ka jirtay wadanka degmadu waxay ahayd degmooyinkii dacatu aad iyo aad ugu badnaa ayay ka mid ahayd sidaan wada ogsoonahay markii meelahan mashaariic baa laga sameeyay la lahaa oo magaranaysaa carratuulkii waxa la dhigay dhulkii daaqeenka ahaa dhulkii daaqeenka ahaa iyo dhul beereedadii carratuulkii la dhigay daa dhulka xooluhu meesha ku noolaayeen way baabadeen beeruhu meesha ka bixi jireen way baabeen carratuulka ay xukuumadan magaranaysaa suuban wax nooga qabato oo magaranaysaa carratuulkaana laga baabeeyo ayaan codsanaynaa master balenka oo kale degmada Burqod baaxad balan bay leedahay master balenki muuna yaani ma gaarin hana loo dhameystiraan leena sababtoo tahay wadooyinku dhaxday way taagan yihiin marka waxaan leenahay hana loo dhameystiro oo yacni maartu aan codsanaynaa madaxweyne in loo dhameystiro laba oo sababtu tahay waxaa ka mid ah oon ku darsan karaa wadada weyn ee laamida andaya milkirka way nagu dheertahay wadaadihii dadku naga jabeen in loo gaabiyeeda lafteedan codsanaynaa loogu daro shacabka ayaa sidoo kale bogaadinayay adeegyada ay xukuumadda deegaanku ka hirgelisay degmada oo ay ka mid yihiin dhinacyada biyaha waxbarashada iyo wixii lamid ah oo ay ku tilmaameen in ay hadda koor ka qatanayeen waxa weeye bulshadu waqtiyo ay aad u fool xumeyd baa jirtay waqtiyo ay iskhilaaf jirtay baa jira waqtiyo ayna isku mid ahayn baa jirtay maanta laakiin maalin ay ka fiican tahay ima soo marin adduunka ima soo marin hadda degmadu kollay aad iyo aad boqolkiiba boqol aad baa u fiican tahay hadday dhan biyo noqoto iyo hadday dhan ma garanaysaa horumarin kale ay noqoto aad iyo aad baan u fiicannahay
مدن مصطفى محمد عمر مدحونا هدول دجان كصومالي دا أي شيء باهيها يسوي كذي عن شعبك إن حكومة دول في رجال أحسن دونتو حوجنا أي صار دونتو كتجواب استي دا يدو له إيجيو أو دفرونيد أي حكومة دا وحالي نقطة هذا الشيء لكن نتان هوسو أجنو أرما دول بيريت كا أو أترى هذين ورارا إن لا ماري وبهم بتشرة أرين تا يدونا عرطول كا أو دول كتقسين تها سامين كوي شيء وأنا وأنا أرجع نيجي مكان ودود المريض أو شرها هري، المستشفى أما إن لكبعيو أود كهدد شري هيل سنتر كا ولا بلاريو، أريمه هاسا هو وين؟ مركز لقى تقو ودود لاميدا أو ترى هذا وايد أرتاعي، تاو حصل له حبنا لقى قبل كرما إن إنه ولا قبسنا بين قانسا، حيل كلاين ودود أنت حماتو دي بهالوضع ترى اللي دام وياني، ودود أصحابه قبل كرما هذا، وأنا إنه إنه سيدا ولن نولان له دارين تاس إن يلا أوضات كسران وعي قليل هذي ملاها لقى شرعي وح وش يجن ميان هذي كل وضات ودي ويجوا دون تاوم كوكبة وجواريد وطايرك إن جوا ضال في مكاس كده مركل هجاي شين يجن اللي يده هذا إلا داس اللي هانشر تهلا سحال وران كرا أريمات كذا شين وان قادنا إن هذي اللي يده وحي سامة كان قبسوه مكرا بجت كلو قدر كرا وقدر إنا وحنسلي هاي الشعب كا نقال إن مدام أذو بدني هاي أنت عارف ما تذكر هذا شين وقال إن هوصله وبهنته waa aagan waa aag wax soo saar waa aag shacabku aad u sii badanayo marka in meelaha xarumaha horumarinta laga dhigi doono mustaqbalka ay ku ka tahay burqad dadka noloshiisu ay ku hirgeli karto meelo badan waxa jira dadkeenu ku nool yihiin oo aan sii socon karin mustaqbalka oo aad lagu rafaadsan yahay laakiin meesha oo kale waa meel magaalooyin karto weeyaan siyaasada horumarka ee xukuumaduna waa in magaalooyin kale horumariyo hadda halka tuulo 100 qof ku nooshahay waa boqolal tuulo waa boqol ku nool yihiin mid walba iskuul iyo ay caafimaad ka dalban lahayd in dadka ay meel ku ururaan magaalooyinka la helo 34 magaalo jijiga u dhigma oo laydkiile oo biyihiile oo laamidiile sida caadiga dadku nool yihiin in saal la yeelo yaa xoog la saari doonaa hadii aliya qabalayaashi iyo tuulayaashi uu lagu khalkhalay in walba isaga oo isla markaa wax ku gooso uu sameeyay jiray wax badan faa'iido ma yeelanayaan taawrtiina la socotaan weey meeshan waa meel runtii mustaqbal weyn leh xagga wax soo saarka iyo xagga noloshaba arinta aad ka hadashay shacabku hadda uu fiican yahay tiraahdeen waa run uu fiican yahay shacabku hadda laakiin taa macnaheedu ma aha dhibaatooyin dad abuuraya ama in abuuraan raba ma jiraan maaha kolka horeba qaskan wuxuu bilowday markii maamulada la dhisay qaska u badan meelahan ka jiray haddana waxa soo socota doorasho marka sheekada doorashada la gaarayna dib u soo noolaan doonta soo noolaan doonta waxa la idin ka rabaa bislaanshayna muujisan qof u jeedale oo isagu wax raadinaya oo waxa isagu raadinaya shakhsiyan uu ku raadsanayo qabiil uu ekeysinaya jira jaamac oo reer Hebel yaa raba in meel uu ka soo baxo meel uu xeelo reer Hebel baa loo jeedaa buu isaga loo jeedaa jaamac baa loo jeedaa hadii laga reebo jaamac baa loo jeedaa reerka looma jeedo laakiin inaa waxa la ka taxadirtaan cadaaladda umba dadka isku wadi karta halkan dadka degan waa la garanayaa hadii xukuumadda cadaalad ka shaqeyso hadii ma xadqameedku cadaalad ka shaqeeyaan hadii culimaadiinku cadaalad ka shaqeeyaan sabab wax la isugu gala ma jirayso dhibaatada waxa keena marka ciid ay rabto waxayna xaq u lahayn inay qaadato ama ciid ay rabto wax cid kale xaq u leedahay inay u diido labadaas ka keena taa hadii laga taxadaro waa maareyn karna taana ka taxadaro oo maaragtay minimada dadka ilaaliya hadaba meel yar rool isku haysto gaarkan way jiraan oo shacabku kala cawdaan ba jira oo u baahan in si waara loo xaliyo iyo u baahan tahay hawlahan waan geli doonaa ciidankan haddan kaamka la sameeyo oo la sii xoojin doonaana magaalinteeda qayb ka qaadan doonaa magaalinteeda kaam rasmiya oo ciidamada lagu toobaro oo ay deegaan oo muxuu ahaa shishale ku dhibaateen iyagoon ahayn kuwii magaalada mushaarka qaataan gelinaya la noolaanayay qaab noocaas ah yaa loo fikirayaa arinta iskuulka dugsiga sare waa in dhaqso loo dhameeyo waan daba gelinaynaa xafiiskan waan u sheegaynaa waxaalaha kale ka hadashayna insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwa ka soo jawaaba marka meesha la marayna inta badan laydma dhaafo ahmiyad waxa weeye waa run mar maana u soo qastin degmada Barqood inaan wada hadda laftigeeda safarkan wuxuu ahaa mid meesha aan ku marayno laakiin xilli kale degmooyinka inaannu maalin iyo gelin iyo la joogno way noo qorsheysan tahay marka mararka qaarkood markaa wadadan lixda doomeelo tagto kuwii kalena aadan tegin waxaa laga yaabaa inaad halka maalin ama laba cishee fas ay darabto inaad meesha soo dhameyso aadan haleeli karin inaad tuulo kasta ku istaagto waa ilaa 20 waxaan maleynayaa magaalo ama ka badan qabir dahar inta u dhaxaysa gudi
تلامذة البوان كوها كان يا مرك سفر جليس هذا كسر تلقيه وقرشيه إنك وشير لباك أي منس تانا يا شعب قد فهنتام مهمة مستقبلك لكن وسوق استنا مربع إيمان دورنا هديا ليدا رب القضاء وحي الله لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم من عذاب الشديد حداد إلهكم مهدسان والحمد لله أترى هذان إله ويدين زيادني هذي أدكم هذين ويداننا وحي إن صامر وين وقرهنا كل جين وحي إن صامر وين وقرنا هنا وحي إلهي إنه يجب بدلي نصرها إن بتجليها إبرواقها وين وأرجنا سنة كان دورته صدح سيبا وقرش سنا صدح شيء وقرش سنا صدح ذيبا قبيها هذان وعلى رح جلي كو مصر بلينكا يا قرشيسنا ودوتين لا دحغلي وا قبي اترهدين وانا ادل قبلنا وانا سو ارغني وها قرشيسنا ان ليركي افلاتنكا ساعها مغالدان لو غليو مادام اي حق اولادهي وا دويدن ان لا تجابي او لا كيناي تن حدا اها مها خارق لوغ جيرو واي ايديكيد كو خنتا ريبر قدا نكلا كو مخنو مدحوينين كو خنين ولا نكلا كو خنين وها ليدن كلا يهي اس ديوان غليا او ساعديهن سو ديوان غليا روح البونا تدوات الريال من مزدات الريال كلية تلسكو ديوان قلنا يا تلسان بقولي وحبها هذا استيوان قلي يجينا حكت أنا هي وحاس دامر هي المستوقية ذا لكاني هي حجة جوريجا يلا ما أقول أما توقي ولا كاني أما إسلام تيا سهر من سوحبها استدامر هي تا إنك إنه وحنا تري جوريهان ريبر قذهان أي إنه إنه وكل كورة نما استرنا استيوان قلنا تي يهوش إنه إنه مل صار هادو يلهاي رادو كسر هذا قصة سنة عواس سكندر سكول إن لا دسو سكندر إنه وقتين إن لا يدين باللابي أو ده هذا أستاجني هاي صدح هذا قرشة وين وإذا كم غنا أيا دولت السنة كان إذا كنت لقى شيء وين إذا هيرجلي شيء وحي قبيها أنا ولا دمستر دونا هدو إلى هاي رادو أن حسوسا إنه هل كأي نتاعنين أن حسوسا أنا ما أنت من حين مصطفى يتم كهو جامين يو هل كأي برق سو جرسين أن حسوسا أنا مر والبابا أنا سبب برد إن بلاي ذي إنه كسو جري يوانا جماعة إنه كجري إن مر والبابا حسوسا إنه حتى إنه أنت حسوسا إنه وحين قاعد هنا نمعدي إلى هنا الحمد لله رب العالمين إنه نده هنا إلى هنا وينزي هذه هي shirkaasi kadib waxa uu waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ambabaxay dhinaca magaalada qabri dahar ee xarunta gobolka qoraxay oo ay gabal dhici ku dheelmadeen نمدينا مدحونا هدول الديجان كان صومالي دا مدانا مصطفى محمد عمر أي حرقة كتشري قرحي انترناشنال اسكول دوكسوغاني اواي كوبح دي العقدان لباتني يسديد مليان ايا شنبقل اوكن ايا لغو ديساي اسكو تاشي ايا ويداتر وحانا قرشيه سالحا قرب جوكتا ادالاتي قبالك قرحي سي اي اوغا قيب قاتان داقاق اغيا دخور مرينيد اي ودد دولدو دوكسوغاني اوكا كوبان جي بلاستو افريا لباتان قول اح اينا وحكو بران كران arday ka badan 1000 arday ayaa la soo bilaabay sanadkii 2019 tirsi taariikhda reer galbeedka balse xukuumadii hore ayaa u joojisay sababo shakhsiyadeed oo la garanaynin isbedelkii kadib ayaana si hor leh loo bilaabay taasi oo waqti yarna lagu gabagabeeyay dugsiga qorwaxay international school ayaa wax barashada ku bilaabi doona KG ilaa iyo 6 balse dib u bilaabin ku sameyn doona ilaa dugsiga sare waxana lagu baran doona culuumta diiniga iyo maadiga halka macallimiinta wax baraya ardaydana ay ka iman doonaan dalka dibadiisa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay xafladii furitaanka iskuulkani ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dadku ay wax qabsadaan oo ay isku tashi la yimaadaan iyagoo tusaale ka qaadanaya qurba joogta gobolka qoraxay dadu haad iyo aad u faraxsanahay fursad sidan oo kale maanta inaan helo oo shacabkanagu isku tashaday oo cidna ka baqaynin oo sidii la quman uu arko in bulshadiisa uu u jeheeyo
isagu u soo abaabushay inaan uga soo qayb galo farxad gaar ah noo tahay intanadii ogeyn waxii la soo maray ee waddankan wixii ka dhici jiray marka wax waliba arrimo ama dhaqankeena ama diinteena ku saabsan wax la xidhiidha marka laga hadlo dhibaatooyin ku jiray markaan eegto runtii waxay muujinaysaa waa cusub iyo waqti isbedelay bay muujinaysaa iskuulkan sidaa la sheegay wuxuu wax weyn ka tari doonaa waxbarashada magaalada qabdaar iyo gobolka qorraxay oo dhan waxa weeye dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan oo meelaha kale iyana ay bilaabaan inay ama iskuulaad ha noqdaan xarumo caafimaad ha noqdaan garoomo kubadeed ha noqdaan waxyaala dhallinyarada iyo bulshada wuxuu soo siyaadinayaa inay waqtigooda geliyaan oo inta aan abaabuleyno colaado qabaa'il iyo waxyaala farabadan oo dadka waxba u tarayn in dadku xoog ay geliyaan inay bulshada wax wax u taraya ay qabtaan runtii aada iyo aada bay ugu ammaanan yihiin intii soo qabanqaabisay way ku mahadsan yihiin intii isbeddelku yimid kadib xukuumaddu waxay xoogga saartay dhanka waxbarashada waxaa makhraati ka ah markii aan nimid 500 milyan ayay ahayd lacagta xabiiska waxbarashadu macnaha wixii waxbarasho loogu talagalay ilaa iyo 500 milyan ayay ahayd waxbarashada sare marka lagu daro maanta lacag ka badan 1 bilyan baa loo qoondiyey sektorada ugu badan ee lacagta loo qoondiyey waxbarashada ku jirtaa waxaa kale oo la qorsheynayaa in sidan oo kale shacabku isku tashigiisana la xoojiyo waa ay sii socoto marka aynahaas haddii laga shaqeeyo oo nabadna la haysto muddo waxaan aaminsanahay shacabku in noloshiisu waxba iska bedeli doonto akhlaaqiyaadkiisu wax iska bedeli doonaan waxyaalaha ugu waaweyn ee dadka lagala dagaalamay waxay ahayd akhlaaqday ahayd akhlaaqiyaadkaasi inay soo noqdaanna waqti bay qaadan laakiin bilow fiican baa jira in waddooyin la dhisiyo in guryo la dhiso iyadoo fiican tahay haddana bulshadu haddii aynan waxbarasho lahayn waxbarashadeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo dhaqankeeda haddaan la xoojinin haba yaraatee waxaa la dhisay macno ma yeelanayo dalkan Itoobiya 30 sano u dambeysay waxyaalaha ugu waaweyn ee dhaawaca la soo gaarsiiyey ma aha deegaankiina keliya waa dhanka waxbarashada tayada waxbarashada dalku aada bay u liidataa aada bay u hoosaysaa jaamacadaad ka garanaysa markaad tagto bal xilligaad haddaad jaamacad ga jirtay ku jirtay adugu iyo hadda fiiri un waxa ka jira iyo qaabka loo fikirayo marka waxbarashooyinkii ahayd dadka inay bedelaan waxbarashadu ma aha keliya intaad buuq qaadato shahaado inaad waraaq qaadatay qaabkaad u fikirayso inaad ka bedesho weeyaan qaabkaad wax u aragto qaabkaad adduunka u aragto qaabkaad dhibaatada shacabka iyo bulshada u aragto inaad wax ka bedesho weeyaan waxbarashadu ee ma aha adigoo sidaad u fikiraya inaad shahaado un soo qaadato maaha marka markaad eegto dhibaatooyinka ka dhacaya dalka iyo kaalinta ay ku leeyihiin ardayda jaamacaduhu ay ka lahaayeen isqaqabsi waayey dhowta jiray innaga dhexdeenna waxyaalaha xunxun ay hormood ka yihiin dadka aqoonta sheeganaya markaad aragto hasleed waxaad ogaanaysaa in waxbarashadu dalku ay dhibaato weyn soo gaadhay waxaan aaminsannahay in haddii sidan oo kale dadku isku tashadaan si xor ah maaragtay wax u dhistaan taas wax badan laga qaban doono maanta kale waxaan isugu nimid arrinta waxbarashada ayaa ahayd waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan inaan iyadana ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay aan laba erey ka idhaahdo tartanka siyaasaddu deegaankeenna wuu ku cusub yahay marka laga tago xilli maalmihii ama sanadihii ugu horreysay ee kala guurka 1991 ilaa 1994 marka laga tago intii ka dambeysay tartan saaso iyo oo si xoro dadku ay ugu tartamaan afkaartooda ma jirin haddii iminka ay tii soo socoto ama inoo bilaabatay waxaa muhiima inaan khaladkii shalay wax ka baranno oo tartanka siyaasaddu uunan isu bedelin qalalaas amni inuu isu bedelo maaha magaalada ha noqoto gobollada ha noqoto meeshii doon ha noqoto ururada siyaasadda isku haystaa inay shacabka u turaan oo tartanku uu noqon doono mid sanduuq lagu ridayo kuraas la kala qaadanayo waxa inuu noqdo laakiin birmageyada iyo masaakiintu inay maalin walba shaqaaqooyin aan macno lahayn wax ku soo gaadhaan wax lagu xallin karaba waddo sharciya lagu xallin karo oo muxuu ahaaye amoodayaal hadda xalliyaan ama maxkamadaha xalliyaan ama xukuumadda iyo xisbiyada xaajoodaha xalliyaan waxay ku xallin karaan oo dhib yar in aroor walba shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin ay taagnaadaan runtii wax qurux badan maaha cid waliba mas-uuliyad baa ka saaray nabadgelyada inaa ilaaliso xukuumaddu runtii way ka dadaashay intii muddooyinka ahaa inaan shacabka tacadiyo lagula kicin laakiin dhinaca kale waxaad moodaa taasi inay keentay dabac xagga amniga ka yimid iyo sareynta sharciga u hoggaansanaanteedii oo goldololooya ka soo baxeen
هدي سرعين تشرعي على السوين هبيرة الدولة نمو يبلشوا هرمر كان كشة كيني نو ما إيمان هيسو تانا كل أضياء شدقن كو كالين تي كل يهين إن كعياران عدي خلدنا يدي هذا ود خلدنتين ده حكومة دكو خلدن تعرف قار كودنا يدا يوجي مدان يدا خلدنتين ده أورادو خلدين يدي هذا ود خلدنتين ووحى ماشي كوبا بايا ما دام عروت ودي يهين أين مرنا إيمانين يدو سياسة ضدنا يدو سياسة لقي إيجيو إن أي نكون نقرنا بوشاء اسم أمول كرين ومالك يجوه الرئيس حرية يرى هلين يجي يسكت شيء ستي إن أي نقرنا ما ترتن ككراستا إسحنين تا سياسة دا إسغذف كا وحكلا شاقو وإسكا صعونا يا إسو وإسكا عادي وشريا ورقن كسياسة دا دد كينا وطبع لكن إن أمني درو يسوب دلو ما إن أمني درو يسوب دلو ما أربعها نوع عسنا إن شعبكو ما هو بقى يشوفان مقالين كليا ما هي أي حوجة صارن قارن هذا دورشيد بانجلينا دورش أساس عطا تاسع لود يا الجروبية وحن كود ده اللي دونا إن شعبكو ربيتان كيسة عدي وربو كوسو دورتو وعبورس يو جسكرع أين إيماني بان كود ده اللي دونا تدي هذا كوربان شئني قوشو ماها قف مال هاي تاكورسيه حوج إنه ماشي كوه هاي تقصو نقدام قوشو حاوي شعبكو وولي عليه أن هيلين فرصة ضد إسقى مثلا وفكر كيسة كوه الله يكوسو دورتو إذا كوسو دورتان taas aanay guulno kursiga marun ba laga tigi marka laga tigiyo sharaf la looga tago meel lagu dhimanayo qoryo lagu qaadanayo lagama kicin karo loodanayo maaha laakiin masuuliyad guud baa naga saaran dawladnimada iyo nidaamka inaan ilaashanno taa in la fahmo cidii arimaha arqaladeysana intii kareysa oo ugu celiso hay'adaha nabadgelyada iyo maamulada meelahan ka jira dhamaantood waxa la faraya inay isku xirnaan iyo adeeg kan hada muqda ka fiican ay muujiyaan sa xisaabtanka iyo sareenta sharciyada in la ilaaliyo waa muhiim mowduuci waxbarashada ku soo laabanaya intii soo qaban qaabisay xafladan intii ka soo shaqeysay iskuulkan in maareeyay maanta aan halkan u joogno ay ku maasan yihiin wixii taageero ay xukuumadda uga baahan yihiin diyaar bay la tahay insha Allah diyaar la yidhaa iskuulad noocan oo farabadan ay arki doono aan rajaynayna magaalada qabdaharna adiga farabadan oo wanaagsan ba hadda ay leedahay in la sii xoojiyo baahida inta ku dhamaanayso waxyaalo farabadan bay u baahan tahay laabariyo u baahan tahay wax farabado kale ay u baahan tahay ba jirta ee shacabka iyo dawladduba aynu ku talagalay inaan arrimaha xoojino oo bulshadeena kor u qaadno waa mas'uuliyadina saaran arinta aan ka wada shaqeyno marka la soo dhaweyntii iyo martigeliyada noo sameeyay wad ku mahadsan tihiin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ugaas maxamed duulane oo ku hadlay codka uu qaasho gobolka qoraxay ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in dugsigani oo dhismihiisu socday in muddo ah uu xadiga ka jiro madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane mustafa maxamed umar madaxweyne waad nasiib badan tahay waay meeshanu in badan bay taagneyd in badan baa la suuhayay waxa maanta farxad noo ah in adigu aad furayso oo aad tahay madaxweynihii xukuumadda deegaanka Soomaalida adigoo ah adiga cabinetkaagi iyo shacabkaagi iyo culimadaadi dhamaan inay halka wada fadhiyaan oo ay furayaan adigu aad furayso oo sabab u noqotay taas waxayna gelinaysa farxad aad u weyn oo raay raayle inta hadaan ka gudbo waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo dadkii isu taagay in gurigeenu uu noqdo mid ummada u dhaxeeya oo in badan lagu rafaaday maantana uu yahay kaas quruxdiisa iyo sharaftiisa uu madaxweynihii furayo waxaan runa in halkaas madaxweynuhu wuxuu oga yimid inuu yahay inuu gurigaas oo raagay oo furo oo maanta ummadu isugu timaadana isagana farxad bay u tahay anagana farxad bay loo tahay waxaan jeclahay inaa inta ku daro waxa loo baahan yahay inta aynu noolahay nolosheena inaynu nabad ku noolaano iyo wanaag wax dhibaato inuu ka dhaxdhaca wadanka ma doonayno wixii hore oo dhana waxay ku taagan yihiin nabad hadba maxaan doonaynaa marka wax kale oo magaalooyinka dhexdooda dhibaato laga sameeyo taas ma ogolin laakiin taa waxaan ku darayaa ruuxa wax doonahaya wuxuu doonahayo wax kastaba ha noqote inuu nabad ku doono oo hadal iyo nabad lagu dhameeyo dhalka banaani daftada weeye halayo deganki adu ku diyaari gasho duuye iyo maal gasho duuye iyo maal
مدح ويلي يا مرت الشرف تكله مقالة قبر الدهرة وحلقوه هلا ده وحال أساسي كوني سقال بقول يو شن يصدون كي يا وجوه الرئيس إن لدجو وحبر شد عصرقة قبر الدهرة لقب اللابو وحياة كوني سقال بقول كنتني سيددي إن دوسي وجوه الرئيس لسه أن أرضي فربنا وحكو صبرتي وحن وحبر شد مدح ويلي كوب اللوني labaqolo yar yar oo saraba markii ay ardadii qaadi waayeen waxa loo wareejiyay allah ka ajirsiye haaji barre ayaa lix qol oo jingada dhisay asaaskaas ayuu wax barashada soo martay dugsiye farabadan ba intii ka dambeysay abuurmay laakiin magaalada qabri dahare fagaarayaasha kala duwan ee bulshadeenu isugu imaanayso dadkii ka muuqday waxa soo saaray waxay ahayd dugsigaas kun iyo sagaal boqol iyo konton iyo sideedkii la dhisay iyo madrasadaasi ahaayeen maanta dugsigan aan furayno waa dugsi casri ah afar iyo labaatan qol buu ka kooban yahay waxaa wax ku baran kara arday ka badan kun arday marka dugsiga noocaas ah dhismihiisa quruxdiisa waan aragnaa laakiin dhismihiisa quruxdiisa waxaa ka muhiimsan in warshadanu wixii loogu talagalay ay soo saarto waxaan madaxweynaha ka maqlay isagoo leh inay goboladeennu bay-ad uu dadka bini aadamku ku noolaan karaan noqdaan waa inaan ka dhigno dugsiganu wuxuu aasaas u noqon doonaa bay-addii qodobkeedii koowaad wuxuu suuragelin doonaa in dadka qurbaha ku nool oo caruurtooda meelay ku soo celiyaan aan haysanin inay ku soo celiyaan caruurtooda halkan wuxuu fursad siin doonaa dad fara badan oo tabar dhaqaal ahaan liita inay ciyaalkoodu waxbarasho casri ah oo ay kula tartami karaan dhallinyarada siiyo taas waa nasiib waxaan rajaynaynaa inay kaalinta ay dowladdu ku leedahay in dugsigaasu mid tayadaa leh uu noqdo inay qaadan doonto bulshadu inay kaalinteeda ka soo bixi doonto dhallinyarada iyo macallimiintuna ay doorkooda qaadan doonaan rajo weyn baan ka qabnaa bulshadu waa inay ka fogaato waxyaabaha fadqalalaadka abuuraya waa inay u diyaar garowdo in fursadan qaaliga oo aan hubo inaan wax heli karaa jirin ay si habboon uga faa'iidaysato inay u diyaar garowdaa loo baahan yahay cid kasta oo barnaamijkan gacan ka geysata ama ka geysan doontana waxaan jeclahay inaan mahad celiyo mashruucan muddo dheer buu soo socday fikirkiisana waxaa iska lahaa qurba joogta aqoon-yahanka iyo culimmada ayaa saldhig u ahaa wuxuuna ka dhashay baahida tacliimeed aan aaminsannahay in deegaankeennu u baahan yahay si horumarkiisa loo xaqiijiyo in la gaaro wuxuu hordhac u yahay ama barbilow u yahay waxa loo yaqaano public private partnership dawladdu shaqadeedii way haysataa waxbarashadii way ka shaqaynaysaa laakiin waa in la helo private sector oo isaguna kabaya oo dhiirigelinaya oo wax ku kordhinaya shaqada ay dawladdu hayso marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mashruucan iyo modelkiisu inuu noqdo mid si dhaba uga hirgala deegaankeenna bulshooyinkuna isku tashadaan waxaan rabaa inaan hubiyo inaan idinla socodsiiyo waxaa jira mashruucan qoraxay international school mid dhigiisa ah oo isna guddiga halkan ay ka waday oo guddiga mashruucan ku howlaneed qaybihiisa kala duwan ay wadeen oo isna laga hirgelinayo shilaabo waan ognahay madaxweynaha uma suurtagelayso laakiin waxaan rajaynayna insha allahu tacaala cabinetka ciddii suurtagal ah inaan tagno oo shilaabo academy school aan soo wada furno insha allahu tacaala maxaa yeelay isaguna wuxuu qayb weyn ka ahaa dadaalka loo sameeyey furitaanka iyo dhiirigelinta waxbarashada deegaanka waxaan rabaa inaan mahad celin gooniya u jeediyo maamulka magaaladan meeyarka cabdi cawil oo runtii si maadaama uu aqoon-yahan yahay waxbarashada ka soo shaqeeyey si kal iyo laab ah mashruucan usoo dhoweeyey talooyin badan oo aanu dhaqan gelinayn isagu iska lahaa waxaan leeyahay cabdi cawil aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo matalaya deegaanka iyo madaxda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa ujeeddo waxaa jirta midda waxbarista iyo barbaarinta aan ahayn oo mashruucan xambaarsan yahay ujeeddadaas waxaan isleeyahay kama muhiimad yara
إن مدة واحد برشدة أو حبارسية مشروعه وجداس وحويان مدة عن وردك ناي عوانك كقرة دربجة هل كل دقي سوي هاي إسكتاشي وده تير أيه وحلوجو جارة هرمر رنتينا الرقر حي وين موتيان وده تير كاس إسكتاشي كاس وحن رجينا إنه سيد الله وده قيب قات مشروعا عن وده قيب قات إنه مشاريع فربضن oo umada lagu hormarinayo ee la iskana daayo dhaqanka ah ee in dadku dhamaantood ay u wada shaqeeyaan ama ay subaxii fayl u galaan ee dawladda xafiisadeeda ee aan abuurno civil maragtay society iyo bulsho iyadu la timaada ee wixii horumar ah ee umada ay wax ugu qaban karto la timaada isku filansho iyo isku kalsooni abuurta ee dhamaantood dependent aan lagu noqonin ee maaragtay shaqada ay dawladdu wado madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar ayaa abaal marin gudoonsiyay Faisal Warfa oo kaalin weyn ka qaatay hirgelinta iyo dhameystirka dugsiga Qurxay International School oo isagu gacanta ku hayay isla markaasina uu muujiyay kogoonaanshiye iyo dadaal dheeraad ah oo ay sababtay quruxda tayada iyo meeqaamka ka muuqda dugsigani lagu hirgeliyay isku tashiga qurba joogay doorkani oo guntada dadinana nidaam kan isbedelka iyo maruuru waxaan sidee murkiisu siraaday yahay maslaxa ka dhalato neecaw midnima la helay wafdigu wuxuu hoggaaminayo madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Muhammad Umar ayaana intaas ka dib ka soo ambabaxay magaalada Qabri Dahar iyagoo oona soo maray magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar madaxweynaha ayaana magaalada Dhagaxbuur ku dhagax dhigay buundo laga hirgelinayo magaalada buundadani oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 45 milyan oo birah ayaana isku xireysa xaafadaha magaalada Dhagaxbuur gaar ahaan xaafadaha 4 iyo 3 oo markaasi dhibaato badan ay ku haysay laagta loo yaqaan qurunwada mudane Mustafa Muhammad Umar madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida oo dhagax dhigay kadib wareysiisay wakaaladda warbaahinta ayaa sheegay in xukuumadu ay ahamiyad ballaaran siinayso horumarinta magaalooyinka isla markaasina mustaqbalka dhow la tartiri doono maamul magaalo oo dhinaca horumarka aan laga garanayn tuulooyinka waxa xusid mudan inay jirto laami ka imanaysa dhagax madow oo ilaa iyo fiiq soo bilaabmaysa kafiir laga soo bilaabo ila dhagaxmadow ila dhagaxbuur waa laami marka waxay marka noqonaysa magaaladii meel istalo ah oo laamiya ay ku taalo wadadan kale u baxaysa xagan iyo awaran iyadana waa u dalbanay in wadooyin in lagu daro qoshaha lagu daro heer federaal taa marka macnaheedu waxa weeye hadii ay jirto wado ila ay xagan naga Soomaaliland xiriirayso awaran maraysa ina guuxa oo laamiya in mustaqbalka la helo hada intan taa lagu gaarayna jay fiican oo wanaagsan xagana dhagaxmadow loo baxayo laami fiican loo socdo tan kale de caadiga ah ee qabdaar u baxdana ay jirto de xarun magaalada waxay noqonaysaa center ho hadda hal dhacdo waxa laga yaabaa inuu goorida kaga furan tahay de aag dhar oo goori farbad iyo traffic badu marayo dhalqaaq dhaqaale badan ka abuurmato waxay taa tuulooyinkii dumay ee baabaay sidii falfal oo kale iyo xagana dhexda aha ee wadooda kale ee awgeed u baabaay dib u soo noqonayaan marka runtii waa wado aad iyo aad faa'iido badan u leh buundadan hadda sida la sheegay muddo gaaban markay laami dhamaatay in la saaro si laami macna u yeelanto hadii laami di ay ku dhamaato halkaas afaafkaas oo buu halkan hadana biyo buuxsamayaan wax macna ay taraysaa ma jirto marka runtii waa qayb ka mid ah mashruucyada faraha badan ee horumarinta magaalooyinka ee xukuumadu xoogga saartay weeyaan insha Allah sanadka dambana waxaan noo qorsheysan hawlihii laamiyada ay inaan sii wadno oo sidii hadda sanadkan xoogga loo saaray jigjigyo gudiyo kale bal sanadka kalena in maqabdahar iyo wardheer oo kale xoogga loo saaro oo meelaha iyaguna laamiyo fara badan loo sameeyo marka sanadba hal meel in lagu guuso oo laamiyo badan laga sameeyo magaalooyin loo ekisiyo konton sano boqol sano magaalooyinku dhisnaayeen sidee ku bilowdeen ilaa haddii muuqaalkood wax iska bedelay ma jiro laakiin magaalooyinku haddii aan layrkii iyo biyihii iyo jeedkii laga hagaajin magaalo ma noqonayaan tuulooyin waaweyn noqonayaan marka hawshaas si fiican bay nagu socotaa waxaan kula dadaarmayaa shirkadda hawsha gacanta ku haysa in si xilkasnimo leh iyo wadanimo leh ay hawshan dhaqso ugu gudagasho waxa la wixii miisaaniyada waa loo hayaa wixii taageeraha kale loo baahan yahay maamulka meeshu uu siinayo maasanti
buundadani oo balac ahaan dhan 20 meter dhererkeeduna yahay 26 meter ayaa waxa fulinaya xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa sharaf noo ah in maanta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar uu noo dhagax dhigo buundada isku xireysa jidka laamiga ah ee Awaare oo ah jid weyn oo halbowle ah oo hadda ka hor ay xukuumadu bilowday dhamaystirkiisina ay in yar ka dhiman tahay sida aad badankiin soo aragteen iyo jidka kale ee dhinaca Awaare u baxa buundadaas oo shacabku ay cabashooyin badan ka muujinayeen codsiyo badanna ay soo jeediyeen haddana ka mid ahayd saddex buundo oo golaha fulinta deegaanka meel dhaweyd waan sixiyay shaqooyin badan baa ka socda deegaanka oo jidadka iyo buundooyinka ay ka mid yihiin waxaan rajaynaynaa waqti kooban inay buundadan haddii Ilaahay yiraahdo ku soo dhamaato dadka ka shaqeynaya ka soo shaqeeyay naqshadeeda iyo diyaarinteeda aad baan ugu mahadcelinaynaa inta hadda kadib ka shaqeyn doontana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadaalada xukuumadu wado mas'uulka ay weeyihiin ama maamulka magaalada ha ahaato ama qandaraaslayaasha ha ahaato ama shirkadaha la talinta ha ahaato si wadaniyad leh inay shaqadaas ay uga madhe dhaliyaan waxaa ku baxaysa ilaa 45 milyan waa buundo dhul aad iyo aad u weyn oo ilaa 26 mitir ah saddex iyo badh ilaa 4 mitir ku dhowaad oo maxaan ku dhahaa joog ah iyo ilaa 26 mitir oo dherer ah iyo ballaceedo oo la mid ah sida jidka laamiga maadaama ay lagu soo xidhiyay center line-ku ama isku toosan tahay ilaa 20 mitir ah marka waa buundo tayo leh buundadani ayaana isku xoreysa wada laamiyo oo dhismaheedu marayo meel dhexdhexaada waxa ayna ku aroortaa degmada Awaare ee gobolka Jarar hirgelinteeduna waxa ay jawaab u noqon doontaa cabasho soo noqnoqotay oo ay shacabka reer dhagax buur kaga codsanayeen xukuumadda in wax looga qabto qulqulka biyaha toga oo kala xidha isu socodka bulshada iyo gaadiidka xilliyada roobka bulshada ku dhaqan maamulka magaalada dhagax buur waxa maanta farxad weyn noo ah in madaxweynuhu noo dhagax dhigo bridge ay baahi fara badan magaaladu qabtay muddo dheer muxuu ahaa in ay xukuumadda ku codsanaysay bridge-kan oo ah bridge-ka isku xidha magaalada iyo wadada u baxda Awaare marka waxaan leeyahay arrintani maanta waa arrin taariikhi ah in fara badan baa muxuu ahaa oo ay biyo mareenkan ama laagtan ay ahayd meel caqabad ku noqoto markuu roob ku da-o magaaladana kala qaybisa marka haddii Ilaahay yidhaaho waxaan aaminsanahay kow in muxuu ahaa isu socodka magaalada xilliyada ay daadad ku marayaan inay wax been ka tari doonto midda kale laami baa muxuu ahaa afka ku soo haysay laamiduna haddii Ilaahay yidhaaho sii dhib yaraan doontaa inay sii socoto mar haddii bridge la sameeyey arrinta kale waxaa weeyaan bridge-kan wuxuu faa'iido badan u leeyahay isku xidhka degmooyinka Awaare iyo Gaashaamo iyo degmooyinka lamid a in maad garanaysaa muxuu ahaa ay business half magaaladu u noqoto oo muxuu ahaa ganacsigu uu muxuu ahaa si fiican u socdo waayo wadadana waa la wadaa jaygii ilaa Awaare la wadaa marka hadduu Ilaahay yidhaaho waxay noqon doontaa il dhaqaale muxuu ahaa soo kordhisa magaalada laakiin ta ugu muhiimsan waxaa weeyaan isu socodka magaalada labadeeda qaybood oo hadda ka hor caqabad fara badan ay ku ahaayeen biyo mareenku marka muxuu ahaa waxaan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda noo ansixisay ee noo suurtagelisay maanta bridge-kan muddada dheer sugiinay inay maanta noo dhisto marka waxaan leeyahay xukuumadda ayay hadda aan u celinaynaa waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaaho in sida dhaqsaha badan loo dhammaystiri doono dhagax dhig kadib wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Dois sem namorada por chada, mas se sai.